iyadoo uu markale ku soo labakacleeyay dunida caabuqa covid sagaal iyo toban ayaa waxay soo taraya saameynaha kala duwan ee uu geysanayo guud ahaan dunida. Dalkeenna ayaa waxay soo taraya diiwaangelinta dadka uu soo ridanayo caabuqa, waxaana kor u kacay bukaanada la jiifa ee uu soo ritay cisbitaalada loo asteeyey in lagula tacaalo caabuqa. Dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa uga digtay bulshada magaalada inaanay isdhigan oo ay ka taxadaraan caafimaadkooda, iyagoona u hoggaansamaya waamiirta loogu hortagayo caabuqa. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajale ayaa baaq ku aadanka digtoonaanta caabuqa u diray bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Cudurkan cudur xun waaye, waana dareemi karaa inuu hadda socdaa ka saameyn iyo khatar badan yahay kii hore. Anagu ka dowlad ahaan, Jubbaland ahaan, iyo ka dowlad hoose ahaan degmada Kismaayo, tabar badan iyo daawo badan iyo xoolo badan oo aanu wax ku xalino runtii ma hayno. Laakiin waxaan rabnaa inaanu dadka wacyigelin aanu u sheegno. Wacyigelintu qofka walba horta telefoonku sabay ugu duuban tahay oo walala hadla waxyaabaa loo baahan yahay in la sameeyo. Khatarta baalka horta waxa ugu daran waxa weeye baalkan gaas maas afka lagu xirto in la sameeyo, gacmaha salaanta in la waxeeyo, wacyigelinta inta la sheegay in la aqbalo oo aan la iska saalan. Dadkeenu waxa waaye wixii waana loo sheegaa waana saaladaan, way isa salaamaan, way isku xabadka isgeliyaan, wax badan baa jira. Waxaan rabnaa markii horta in laga taxadaro oo dadku inay dareenka ah in khatari jirto horta dadku ha aaminin. Meelihii farxalka iyo wixii la sameyn jiray, gacmaha lagu dhaqan jiray in la sameeyo, waan rabnaa xarumaha dowladda iyo meelaha dadku isugu tagayo isbitaalada iyo MCS-yada hadda ka hor inta badan waa la dhigay qalabkaas farxalka lagu sameeyo. Haddii uu hadda qalabkaas ka dhammaadana, waxaan ka codsanaynaa qolyihii awal hay-adaha samafalka oo barnaamijka naga caawin jiray oo dadka hawshaas wax ka qaban jiray, baahidii hadday taagan tahay oo waliba ka khatarsan tahay sida hore. Waxaan rajaynaynaa marka hay-adaha samafalku inay iyagu ruuxoodu dadaal sameeyaan oo waxyaabihii baahida ah oo degdegga ahaa oo barnaamijka wax looga qaban karo inay iyaguna la yimaadaan. Baan rabnaa dadkuna inay taxadar sameeyaan kala fogaanshaha, maxaan ku irahdaa afxirashada, gacmaha salaanta, waa wax badan baa jira. Nuur Maxamed Bushaawi, Jubaland TV, Kismaayo.